qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweyne farmaajo uu magacaabay 17-kii bishan. Baarlamaanka ayay ka codsadeen inay codka kalsoonida siiyaan si uu dalku horay ugu socdo. Waxay sidoo kale ka hadleen go'aannadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu soo xidhmay magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka qayb qaato bogaadinta iyo soo dhaweynta isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyana la isla qaatay oo ku soo gabagabobay magaalada Muqdisho oo ah sidii doorashada u dhici lahayd 2021-ka. Waxaan si gaar u soo dhaweynayaa oo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doortay ra'iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble soo dhawaaw, waxaan ka soo weynaa waa dulqaad badan oo dhimrin, shaqo wanaagsan, cadaalad iyo horumar aad ku hoggaamiso xilliga aad hayn doonto ra'iisul wasaarenimada waddanka Soomaaliyeed. Cabku dowladuna waa shacab, shacabna waa dowlad. Haddaan dowladda lala shaqeyn ama ra'iisul wasaaraha lala shaqeyn ama madaxweynaha lala shaqeynin, waddan horumar ma gaaro. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha Rooble ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo cugtay inuu xilka ra'iisul wasaarenimada hayo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka oo uu u fudaydiyo kolay nin xil qaaday eed qaad. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa inuu waajibkiisa gudan doono. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan u arkaa guul u soo hayatay ummadda Soomaaliyeed heshiiskan ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu. Aan wada hadalno, waan heshiino. Runtii waxaan rajaynayaa in arrinkaasi ku soo dhammaan doono jawi wanaagsan, heshiiskana la hirgelin doono, nidaamkan la isla qaatay hadda doorashada loo socdana la hirgeliyo. Waa mahadsantaha Darwiish. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka kabacdi waxaan aad ugu mahadcelinaynaa walaalihii reer Galmudug ee gogosha u dhigay ummadii Soomaaliyeed kuna guuleystay inay isku soo dhaweeyaan qaybtii siyaasadda, kabacdina ay dhashay dhammaystir siyaasiyiintii oo dhan ee magaalada Muqdisho isugu yimaadaan go'aanno wax ku oolan runtii ay gaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala ay ka dhabayn doonaan annaguna ka ganacsi ahaan, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada waddanka Turkiga, aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub, waxaan leenahay hambal iyo soo dhawow, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha ka ganacsi ahaan. Waxaana ka rajayn doonaa baarlamaanka Soomaaliyana iyagoo waqtiga iyo xaaladda lagu jira xeerinaya inay kalsoonida si degdeg u siin doonaan. Ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan ka codsan doonaa markuu kalsoonida helo inuu waddanka Turkiga safar ku yimaado, kabacdina uu xoojinta halkaa ka sii wado xiriirka u dhexeeya ganacsatada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, Turkida ganacsiga ee Soomaaliya danaynaysa iyo dowladda Turkiga walaalahana. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Ruush, magaalada Ankara.